Xarunta baarlamaanka midowga Yurub ee fadhigiisu yahay magaalada Brussels, waddanka Belgium, ayaa waxaa lagu qabtay shir heer caalami ah oo looga hadlayay qadiyadda ogaadeenia. Shirkan waxaa soo agaasimay xisbiga Socialist and Democrat oo ah xisbiga ugu tirada badan baarlamaanka Yurub. Waxaa sidoo kale shirkan qabanqaabadiisa qayb weyn ka qaatay ururka saxufiyiinta ee loo yaqaan Committee to Protect Journalists. Kulankan waxaa ka soo qayb galay baarlamaanka European Union-ka, hay'ada xuquuqda insaanka, saxufiyiin, waxa kale oo ka soo qayb galay xubno ka socday jaaliyadaha ogaadeenia ee Yurub iyo ururo danaynaya xuquuqda insaanka waddanka Ethiopia. Yeah, my name is Martin Schibbye. I'm a Swedish journalist and I'm here today in the parliament together with Abdullahi Hussein. And the purpose of our visit is to basically tell the world what we have seen. It's a promise I made to many people from Mogadishu, but also to our co-prisoners in the Kalita prison. Shirkan waxaa ka hadlay oo panelka hore fadhiyay Abdullahi Hussein oo soo bandhigay filimo ka waramaya xaqiiqda ka jirta dhulka ogaadeenia. Waxa kale oo isna warbixin dheer halka ka soo jeediyay Martin Schibbye, wariyihii reer Suudaan ee lagu dhaawacay laguna xiray dhulka ogaadeenia. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen. Maanta waxaanu halkan isu soo raacnay aniga iyo wariyihii hadda koor ogaadeenia lagu xiray ee Martin Schibbye. Ujeedadaan u soconnaana waxa weeyaan inaan ka qayb galno shirka baarlamaanka wadamada Yurub ama EU Parliament, halkaas oo aan rabno inaan ku soo bandhigno xaaladda dhabta ah ee ka jirta ogaadeenia iyo jeelka la yidhaahdo Kalita ku yaalla magaalada Addis Ababa. Labadayadu si wada jir ayaan haddii la haydhaahdo Prestige-ku aanu mataqaanaa wuxuu soo jeedin doonaa, isagu wuxuu ka hadli doonaa khibraddii uu ka soo helay iyo dhibaatooyinkii uu la soo kulmay iyo wixii meesha ka dhacay iyo intii uu xidhnaa qaabkii ay wax u dhacayeen iyo dadka kale ee meesha ku wada xidhnaayeen xaaladdu say tahay. Aniguna waxaan ka hadli doonaa dhinacayga wixii khibrada aan ka lahaa annaga oo soo bandhigi doona filimo kala duwan haddii la haydhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay si fiican maanta noogu qabsoonto, arrimahaas oo caddayn ah oo aan indhaha laga qabsan karin marka aan soo bandhignay kadibna haddii la haydhaahdo in natiijooyin wax ku oola oo fiican ay ka soo bixi doonaan ayaan rajaynayaa. Wixii ka soo baxana waa la wada socon doonaa haddii la haydhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Shirkan waxaa kale oo ka hadashay isla markaasna ka ahayd shirgudoon Anna Linde, xoghayaha xisbiga Socialist Democrat ee waddanka Sweden, oo ku soo dhaweysay marti sharaftii ka soo qayb gashay shirkan iyo xubnihii baarlamaanka European Union-ka ka socday ee ka soo qayb galay shirkan. Waxaa kaloo shirkan ka hadashay Ana Maria Rosa Martin Gomez, oo magaceeda loo soo gaabiyo Ana Gomez, isla markaasna ka mid ah xisbiga Socialist Party ee waddanka Portugal, isla mar ahaantaasna ah xubin ka mid ah baarlamaanka Yurub una qaabilsan European Union-ka guddiyada kala gedisan ee amniga iyo difaaca xuquuqda insaanka, arrimaha siyaasadda dibadda ee European Union-ka, guddiyada cadaaladda iyo Home Affairs-ka. Our governments, our embassies in Addis Ababa continue business as usual. Industry, the development in Ethiopia has become an industry. In the worst acception and the worst Ana Gomez waxay ka hadashay dhibaatada taliska Ethiopia ku hayo shacabka Soomaalida ogaadeenia iyo guud ahaanba Ethiopia, iyada oo sheegtay taliska Ethiopia dhaqaalaha loo siiyo horumarinta inay si qaldan u adeegsadaan oo lacagahaas musuqmaasuq badan lagu sameeyey. Jean Baul Martos, oo u dhashay waddanka Belgium isla markaasna ah u qaabilsanaha Yurub ururka saxufiyiinta ee loo yaqaano Committee to Protect Journalists, ayaa isna halkaas ka soo jeediyay warbixin aad u xoog badan oo uu kaga waramayay sida saxufiyiinta waddanka Ethiopia loogu dhibaateeyo. Waxaa kaloo shirkan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Social and Democrat European Union-ka u qaabilsan Marita Ulvskog, oo ah xubin ka mid a baarlamaanka European Union-ka islamarkaasna ka soo jeeda waddanka Sweden, ayaa iyaduna shirkan ka hadashay islamarkaasna hambalyo iyo bogaadin u soo jeedisay Cabdullaahi Xuseen iyo wariyaha reer Sweden ee Martin Schibbye.
waxa kale oo si lama filaan ah shirkan uga soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka hay'adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch u fadhiya Afrika Leslie Lefkow oo iyadu ka hadashay dhibaatooyinka iyo tacadiyada dhulka ugaadeenaya iyo guud ahaan Ethiopia laga geysto They know that there is one face and that we don't like it and now I think that the European Parliament and the European Commission will have to act and not just sit and study what's going on we have a position where we can give we can use words we can use sanctions we can use people like you who can tell their story to show the reality and what is going on in Ethiopia and that is I think our obligation to do and that is also an end of this seminar since we had this voting session you know in democracies you had to vote I want to thank you all I want to thank shirkan lagu qabtay guriga baarlamaanka Yurub ayaa la rajeynayaa inuu isbeddel degdeg ah ku sameeyo aragtida European Union-ku ka haystaan waddanka Ethiopia. Warbixinta shirkan oo faahfaahsan iyo wareysiyo aan idinka soo diyaarinay shirkan kala soco barnaamijyada Ilays TV.